so deher ba loo xogta dalkaaga geen arraday u cantee si codkaaga aan aminna maxamed si codkaaga aan aminna maskax caafimaad iyo aniga rasho deher ba loo xogta dalkaaga geen arraday u cantee si codkaaga aan aminna maxamed si codkaaga aan aminna Horaaga loo cadeeyo Arbis ma habilaweeg Dalku xeel ku dhacayo Taladu ay cakiran tahay Calanka u gargaartee Si codkaaga aan aminna Si codkaaga aan aminna Horaaga loo cadeeyo Arbis ma habilaweeg Dalku xeel ku dhacayo Taladu ay cakiran tahay Calanka u gargaartee Si codkaaga aan aminna Si codkaaga aan aminna Carruur iyo ciroo laba Curyaha hankiyo miskiin kuba Dadka caawinaysaa sida xuraad ay dhigatay Qaranka u cusaysaa si codkaaga aan aminna Maxamed si codkaaga aan aminna Arruur iyo ciroo laba Curyaha hankiyo miskiinkaba Dadka caawinaysaa sida xuraad ay dhigatay Qaranka u cusaysaa si codkaaga aan aminna Maxamed si codkaaga aan aminna Kastoo isugayo alankaysa saaro soo xuma mad qaadatay Badood iyo badheerte codka siya aan aminna Maxamed si codkiina aan aminna Inkastoo isugayo alankaysa saaro soo xuma mad qaadatay Badood iyo badheerte Codka siya aan aminna Maxamed si codkiina aan aminna Horaaga loo la cajabo xuduudina doonid siga ay ku leedahay ciddeena Soomaali horaa loo ogaahiye si codkiina aan aminna Aamina Horaaga loo la xajabo Xuduudina doonid Siga ay ku leedahay Ciddeena Soomaali Horaa loo ogaahiye Si codkiina Aamina Si codkiina Aamina Maxamed Ciroo laba Curyaha hankiyo miskiin kuba Dadka caawinaysaa Sida xuraad ay dhigatay Qaranka u cusaysaa Si codkaaga aan aminna Maxamed Si codkaaga aan aminna Arruur iyo ciroo laba Curyaha hankiyo miskiin kaba Dadka caawinaysaa Sida xuraad ay dhigatay Qaranka u cusaysaa Si codkaaga aan aminna Maxamed Si codkaaga aan aminna Arruur
iro leba dor ya ganki o miskin kaba dadka ya hawina isa sida hura tayti hati qarka u tsa isa ya si codka ga aamina maxamed si codka ga aamina.